شركة إسكارسين تعصرقة هي تلصوم أيا كده فرطي جرونكا إيعوك إيمغا لدبرعو تارتان قيارين لغو حسايو بريجكا إلغوني أو شركة ده تلصوم أيكو سامي سيد ديبوليس إيا عصريين بلاران تارتان قيارين كان أوسو عندونا مدتوبان آنا مالاح كانت قيب قادنا يان لحكو حود أيا شركة إسكارسين تعصرقة هي تلصوم أيكو تلقى شي ديري قرينتا إسدحقالكا يكو رقاد ده حرفده دايرتا ugu horeen waxa ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedkan Mustafa Aadan oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telecom iyo Abdul Wahab Mano oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telecom antay bisha tahay 12kii bishii 6aad 2024 waxaan ka daafureynaa garoonka ee Cog Stadium ee wareeg ee ay qabatay shirkadda Telecom Group oo ay ugu talagashay dhalinyarada cuslaatay insha Allah waxaan rajaynaynaa maaha kii u horeeyay aanu qabano كيودن بينا نغندو من نغندونا إن شاء الله وان ودي دونا سنة كيلا بچير ستح جير بان قبان دونا لالين يرادا إن شاء الله وحن رجعينا إن أنو وح بدان أنو كسو كردنو أنو هرم بدان أنو سمينو وحياب بدان إن شاء الله وأي تبايانا أنو كعاونو إن شاء الله بدم الله كريم وحن رجعينا إن أنو إلهي خير إنو كسو دميو وحسي قارو مهن نغيا مدحدا قارحان مدحدا يارها قبل كتقدير مقالة برعو أو قهر يوسي قدومية حريركا waxuu gudoomiyey mas'uuliyadiisa baa tahay xiriirka kooxda cagta gaar ahaan gobolka Togdheer waxa kale oo uu mahadnaqay ciyaarahan hore jaamac karaaciin oo ilaa hadda ku dhex jira ciyaaraha iyo dhalinyarada xilbaan bindhi oo dhalinyara oo isaguna dhalinyarada dhiirigeliyaan isna mahadnaqaya iyo dhamaan madaxa Telecom iyo guud ahaan martida joogta baa uu mahadnaqaya kulli ujeedada tartankan oo socon doona muddo 10 cisha waxaan ugu talagalay uu muxuu ahaay dabaaldega xafladda bari ka dhici doonta hotel Dalo oo ah xarika jirka bridge-ka Elgoni marka waxaan isla waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu dabaaldegi karo waxa ugu muhiimsan in muxuu ahaayay dhalinyarada la dhiri geliyo marka tartan ka saasan ku bilownay muddo 10 shaabo socon doona dhalinyarada anigu cuslaato oran maaye kamid baan hayaa aniga jaamacabe waxaan oran doonaa dhalinyarada dhexe ayuu socon doonaa ilaa 6 kooxood baan u talagalnay oo 12 ka kooban waanu sii wada doonaa insha Allah dankooda waxa kulankan ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer Cali Cismaan tababare jaamac karaaciin iyo xildhibaan hore Mubaarak Biddi kuwaas oo ku bogaadiyay shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telecom doorka ay ka qaadato horumarinta arrimaha bulshada ee Soomaaliland iyo gobolka Togdheer ba maanta waxaan u joognaa tartan ay soo qabqaabisay shirkadda Telecom ee Fircooda Burco ee tartankaas oo ka kooban 6 kooxood oo u badan ciyaartoydii hore ama ciyaartoyda uslaatay tartankaas oo ay dhiirigelin uga dhigaysay dhalinyarada uslaatay waan uga mahadcelinaa xiriir ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaanan leenahay dee kulli ciyaarihii gobolka waa socdaan oo sanadkan dee waxaan nahay horyaalka Soomaaliland champion-ka marka waxaan jecelahay in markasta in aad ka qayb qaadataan ciyaaraha ka socda gobolka waa maalin weyn maanta oo shirkadda Telecom ayaa ciyaar nama koobay هردعة أو أقول تلاقي شيء بريش كا إلغوني أو بريش مجالة يبلش هذا برعو مهمة أو وقت هراء يقول هاي وهران لسنين أي لسان أو قرحيان أو دبو لسان رنتي آدي يا دبلغو مهندنا غنا بلش هذا برعو رنتي أو هاي سا مهندنا بيو هيان يعني بريش كا سوح رنتي hal bawlo u yahay gobolka wuxuu isku xira dhaqtarka iskuulada iyo magaalada qaybtii xaqii dawladda oo dhan waa briishaad muhiim u ahaa shirkadda Telecom maamulkeeda iyo shaqaalaheedii dhammaanba aad iyo aad u mahadsan yihiin bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markii hore waxaan salaamayaa madaxda Telecom oo munaasabadan maanta furitaanka koobka dhalinta cuslaatay iyo ay yimaadeen muhiimadda ugu weyn oo ahayd bridge-ka Elgoni ee bril furayo oo aniga si qiimo gooni ah aan u dareemayo waayo ma area-dan ku soo koreen ka talaab jiriyadan bridge hayn waxaan kala salaamayaa gudoomiyaha kubadda cagta iyo dhalinyarada kale ka soo qabta saaxiibka xildhibaan Biddi oo activist oo meel kasta taagan hadii jeer ان تيفيدان يا بعدا يبربهنتنا بعدين نصلام يا وينو بريتا ديلا كردو شكرا تلا سومي شكرا كلام حملنا هاي آدي آد بوم سنتي وحقبت كينا
baahiyaadka ugu muhiimsan ee nolosha dadkan wax isku mashquuliyaan qabyaaladii xisbiye iyo hawlo kale laakiin waa isku mashquuliyaa horumarka oo wax wanaagsan inuu qabtaan oo dadka loo mahad celiyo wixii wax qabanay marka taana baa iska waa talaan mandada ku leeyahay oo la isku leeyahay aynu dhiri gelno burco wax weeyaan xarun gobol magaalo qaaliya oo taariikh ah taariikhdana walaashan qoladii wax gashateen aad iyo aad baan ku mahadcelinayaa fahmi kaysa xirsi bulsho tv burco.